kulanti wacan oo wanaagsan daa odayaal meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxaadan ogeyna ku socda magaalada muqdisho tali ku-xigeenkii ciidanka harmacad oo xabsiga loo taxaabay kaasi oo ahaa inay aada isugu dhawaayeen farxaan qoroole talihii ciidanka booliska goolka banaadir ee dir shirqool ah lagu dilay aagga barcad waxaan kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa beesha murunsaday oo diyaargarowga ugu dambeeyey sameeyey isla markaana xududooda soo bandhigay sheegayna in deegaanada ka maqan ay dib u qabsan doonaan maanta oo kale 14 october ama 14 october waa maalin ku weyn shacabka soomaaliyeed oo maalinkaasna ay dad badan oo saaxiibadood iyo waalidkood ay waayeen haddaba barnaamijkeenana qayb ayuu ka noqon doonaa sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dalka etoobiya weli waxaa ka socda dagaalla aad u xooggan kuwaasi oo lagu hoobtay gaar ahaan adyarkay gobolka xmaarada dagaalla laisku fara saaray oo lagu baabaayay ayaa halkaasi ka taagan barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa saaxiibkay faragood arrimahana si weyn ula socday faragood soo dhowow maalimadii shalay waxaan sheegnay in lix ka tirsan ciidanka harmacad in la xiray kadib markii ay dalbadeen inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilkii farxaan qoroole kadibna haddana waxaa la xiray tan iyo ku-xigeenkii ciidanka harmacad maxaa keenaya xariga loo geysanaya ciidamada harmacad bedhano aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda soomaaliyeed meel walbo oo ay joogaan intaana u gelin maxaan ku dhahayay harmacad iyo ma garanaysaa xidhiga taliyaha loo geystay waxaa ka horreeyey bedhano saddex mas-uuliyiin oo ka tirsan ciidamada harmacad oo dhowaan lagu xidhay magaalada muqdisho ilaa iyo lix bay ahaayeen aan idhaahdo marka lixdaa nin waxa ay sheegeen in ma garanaysaa kiiska farxaan qaroole oo dhowaan lagu dilay deegaanka hoostaga meesha lagu magaca basra deegaanka hoostaga magaalada balcad in ma garanaysaa kiiskaasi uu mugdi fara badan u hadheeyey waxaa xusid mudan in baaritaanka qolyahan ay inta badan soo bandhigayaan in ciidamadiina marka hore ay gacansaar fiican la lahaayeen oo ay tababareen oo weliba mushaaraadkooda iyo tababaradooda ay wax ka bixiyaan dowladda Mareykanka dowladda Mareykankuna waxa ay si hoose u sheegtay inkastoo ayna shaacinin in tababarkooda guud waxaa lahaa ciidankan dowladda Turkiga laakiin dowladda Mareykankana way caawin jireen oo wax badan ayay ma garanaysaa sanadihii dambe ayay koorsooyin fara badan oo dhanka ciidamada ayay siin jireen gaar ahaan weliba saraakiisha ugu sarreysa ciidamadaasi bedhano marka waxaa jirtay in dowladda Mareykanku ay si hoose u sheegtay in ma garanaysaa cameraman ka mid ahaa dadkii ma garanaysaa la socday allahu naxariistay taliya farxaan qaroole in ma garanaysaa xarunta centerka ee safaaradda ay ku leeyihiin inay xoogaa ay ugu soo gudbiyeen kadibna ma garanaysaa uu ahaa shil dilkaasi ama shilkaasi uu ahaa shil lasoo qorsheeyey marka saraakiishan lixda iyagoo horta arrintaasi ka duulaya ayaa waxa ay dowladda uu hogaamiyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay ka codsadeen in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan arrintaasi marka ay dhacday raggani waxa weeyaan isla markiiba jeelka ayaa loo taxaabay waxaana u taxaabay taliyaha hay-adda nisa ninka lagu magacaabo mahad salaad iyo ma garanaysaa saraakiisha nisa oo inta badan ka biya diidan in la farageliyo kiiskii taliya farxaan qaroole allahu naxariistay ama lasoo hadal qaado arrinta iyadoo halkaa taagan tahay ayaa waxaa dhacday oo iyadana ma garanaysaa xabsiga loo taxaabay taliya ku-xigeenkii ninka lagu magacaabo nuur dheere oo isagana nin taliya oo adag oo gacantiisa midig ay ahaayeen saaxiibo isku dhowna ay ahaayeen taliya farxaan qaroole waxa uu sheegay in kiiskan uu ahaa kiis si kasa ma garanaysaa ama falkan loo geystay loona baahanyay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo kiiskiisa arrintiilaakiin waxaa soo baxayo in xariga mataqaana hadda taliya ku-xigeenka inuu bixiyey taliya xijaar oo mataqaana kulli amar kore lasoo siiyey laakiin xijaar isaga laftiisa ciidanka booliska ninka ugu weyn weeye maxay ku diidan yihiin mataqaana in la baaro kiiskan farxaan qoroole horta bedhano taliya xijaar ma diidana laakiin waxaa diidan waa hay-adda nisa oo inta badan dee dowladda mas-uulka ahoo gacanta ku haysa guud ahaanba amniga dalka soomaaliya booliisku waxa weeyaan nabadgelyada magaalada muqdisho iyo guud ahaanba nabadgelyada u xilsaaran yihiin kadibna waxaa jira in sideedaba booliska amarra la siiyo oo ma garanaysaa booliska taliyaha booliska amar baa la siiyaa kolba xaaladda gobolka banaadir ka jirta iyo guud ahaanba xaaladda dalka soomaaliya ka jirta ayaa amar lagu siiyaa marka sidaa daraaddeed
ayaa ma garanaysaa amar loo siiyay taliye xijaar waxana amarka bixiyay mahad salaad taliyaha hay'adda nisaa ayaa bixiyay waana arin la filayo in ma garanaysaa ay dhaliso kacdoon dadweyne gaar ahaan beesha iyo waliba ciidamada uu ka soo jeeday ninkana uu taliyaha ka aha ayaa la filayaa maalinta berri iyo maalmaha fooda lagu soo haya in saraakiisha guud ahaan baa u xidhan mahad salaad in ma garanaysaa ay ka dhidhiyaan oo ay gadood sameeyaan ciidamadaasi sargaalkan hadda xagee ku xiray sargaalkan waxa uu ku xiran yahay sida hadda wararku sheegayaan magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay waxana gacanta ku hayaa hay'adda nabad sugada ayaa gacanta ku haysa laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha maxaan ku dhahaa taliyaha booliska taliya xijaar in ma garanaysaa uu xiran yahay laakiin arintaasi waa arin fake news ah oo aan waxba ka jirin bidhaaro laakiin ninkan waxa uu xiran yahay hay'adda nisaa ayuu xiran yahay hay'adda nisaa ayaana diidan in baaritaan lagu sameeyo ma garanaysaa Allah uu naxariistay kiiskii Farxaan Qaroole oo dhawaan ku dhintay duleedka magaalada Balcad meesha lagu magacaabo Basra kiiskan in la baaro markaana dawladda ay ka gaabsanayso qof kasta soo hal qaadan la xirayo ciidanka harmacad maxay ku dambeyn doonaa ciidanka harmacad sida qorshuhu yahay madaxdoodana qaar in la bahdilo ayaa la rabaa qaarna waxaa la rabaa in la xirxiro inta kalena in ciidamada lagu kala seeno ayaa la rabaa ciidankan sideedaba dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax qorsha oo uga qorsheysan ma jirto waa in la baabi'iyo wey hadda kahor waxaa jirta ciidamo 1000 group la oran jiray oo baabi'iyeen nimankii la oran jiray ama xisbigii la oran jiray nabad iyo nolol ee uu hoggaamin jiray madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamada ay kuma kala duwanaayeen ciidamadaasi waxaa lagu kala dariyay ciidamada caadiga waa waa wana baabiyada laakiin mushaarkadu way qaadanayaan gooni ma taalay mushaarkadu way qaadanayaan laakiin awoodi maya awoodi ay lahaayeen iyo arrimihii ay xil saarayeen iyo qaraxyadii iyo arrimihii odil ayaa meesha laga saaray ciidamadana waxaa lagu tuunsanaa oo mushaarka siinayay inay ka amar qaataan intooda badan ma garanaysaa dalka Imaaraadka Carabta oo mushaarka iyo ma garanaysaa waxyaabaha agabka ay u baahan yihiin kolba siinayay sida daraadeed tanna waxaa lagu sifeynayaa inay la mid tahay maadaama ciidamadina ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran dawladda Turkiga oo dawladdii hore madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayayna ay xiriir fiican la lahayd ayaa lagu tuunsan yahay arintan marka waxa weeyaan wax dawladda kaliya ay wadata maaha waa wax Imaaraadku u wato waa wax dawladda shisheeye ay wataan waa wax la doonayo guud ahaanba in awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hoos loogu dhigo oo meesha laga saaro weeye bidhaan waad maasan tahay Axmed Markale aan kula sii joogo waxaa jira in soo baxayaan xogo sheegayo in ciidamo aad u badan oo abaabulan oo ka tirsan beesha murusaday inay maanta ay diyaargarow u dambeeyay inay sameeyeen beeshaasi way u dhimo waxa lagu xamalayay in dagaalka aysan qayb aysan ka ahayn laakiin maanta ay soo saareen cududooda dagaaladii qabaailkii u dhexeeyay shabaab weli way socdaan meelo fiican maanta kana yee maraya haddaba maanta halka ay ku soo bandhigayno cududooda iyo ciidanka tiradooda iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo weliba xildhibaanada wasiirada ka qayb galay kuway bay ahaayeen haddii aan ku soo noqdo mar kale badan oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa jira xildhibaano horboodaya beeshan oo ka soo jeeda sida xildhibaan Jacfar xildhibaan Faa'iza iyo wasiirka dastuurka Mudane Xasan oo dhammaan beeshaasi murasada ka soo jeeda waxa ay doonayaan in deegaanada ay ka soo jeedaan maadaama gobollada koonfurta Soomaaliya qolo walba loogu baaqay inay ka xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay ka soo jeedaan sida daraadeed baa dhawaan waxaa jirtay in 200 oo technika ay diyaarsatay beesha Abgaal ayna sheegeen inay ma garanaysaa ay fariisin ka samaysan doonaan duleedka magaalada Muqdisho xoreynna doonaan shabeelada dhexe iyo guud ahaanba shabeelada hoose iyo waliba deegaanada fara badan sida ay sheegeen marka tanna waxay la mid tahay daba socotaa tii ayaa daba socotaa nimankana waxay rabaan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga Galmudug oo ay kooxaha Al-Shabaab ay muddo dheer ka talinayeen in gacanta looga dhigo marka xildhibaanadan sida xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'iza iyo wasiirka dastuurka iyo waliba saraakiil fara badan oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bidhaar uu horboodaya qorshuhuna waxa weeyaan in deegaanka halka laga soo abaabulo ciidamada halkaasi jooga la soo abaabulo gaar ahaan Galmudug dagaalada lagu soo qaado kadibna ciidamada ka dagaalamahaya maxaan ku dhahay gobolka Hiiraan ee 27aad gorgorle ee Haramacad ee Macbuusleyle iyo ciidamada maxaan ku dhahay shabeelada dhexe dhawaan ka bilaabi doona dagaalada iyo kuwa Galmudug hadda ka bilaabaya maxaan ku dhahay dagaalada ka bilaabi doona inay isku meel isugu yimaadaan kooxaha Al-Shabaabna loo soo cariyo deegaanada magaranaysaa Jubooyinka ugu dambeyna magaranaysaa dagaal lagu qaado deegaanka Jubooyinka ay kaga sugan yihiin inkastoo Jubaland ayada laftigeedu ay leedahay iyo waliba Koonfur Galbeed ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab ee lagu soo cayrinayo
خالك كمان انت اللي يشك وحوري ما دون النبوين ماشي نضو اي اي حلق مرين نقطه مركا انغنا وحان دوني نابورينا اسكبرنو ماشي اي اادي ماشي اي كون ولان لهاين ايغا ايا يقانا مركا وحاد مدبدانو حدي دغال كشبيلده دخه او كبلامو sida la qorsheynayo madaxweyne xasan sheekh maxamed waliba hormuud uu noqon doono ee xiliban jacfar iyo faayise iyo wasiirkana ay ka bilaabaan eelbuur iyo deegaanadaasi beesha salaaban iyo beelaha bargidir ee deegaanadaasi galmud ka taliyana ayaguna ay dagaalada sii xoojiyaan waxay u muuqataa in si dhib yar looga soo saari doono culayskii saaraa faraha badnaa ee saaraa deegaanada maxaa ku dhahaa ee gobolka Hiiraan uu ka yaraan doono kooxaha shabaabna ay isu gurman doonin maanta oo kale 14 اكتوبر ما افلا تنكي افري تنكي اكتوبر وحاكا دعا مقالا دا مقدشو حسوق اد وحيو قلن تاسي او لغو باباي قرح اسي وحاكا دعا زومبي او مدر اقنا هاي داد بادن او سماريين اي فرد مادين وحاكا لو ان لسو عنا قرح اسي ان متغاناي او حسوس قوني اه ان او كن ريبين شعب كو سماريين وايو داد بادن او قالي او اد وكتير بادن ايا ميشا سماريين كو قيري قودي هذا حسوس تا داد دبو علي سماريين كاسي محاكا دعا مقالا دا مقدشو badano horta maalinkaasi magaalada muqdisho waxa ka dhacay raali hada maalinkaasi magaalada muqdisho waxa ka dhacay arrin taariikhda gashay ayaa ka dhacay qofkii yaqaanay ayaa yaqaanay magaalada muqdisho isgoyska lambar 4 markii la soo dhaafo isgoyska soobe una dhaxeeyay magarnaysay wuxuu dhaxeeyay lambar 4 iyo isgoyska banaadir ayuu dhaxeeyay ayaa waxa laga dhisay taala weyn oo la rabo in magarnaysay lagu xasuusto 14kii October baabuurkii weynaa ee qaraxa ay soo abaabureen kooxaha shabaab oo xilligaas sida ay sheegeen inkastoo ayna sheegana ay doonayeen in magarnaysay ay ku qarxiyaan mid ka mid ah magarnaysay xarumaha waaweyn ee dawladda marka waxa weeyaan qiyaasaha la sheegayo waxa weeyaan dadkii ma waaga meesha ku dhintay waa dad nus milyan kor dhaafay weeyo 500 oo ruux dad kor dhaafay ilaa 700 oo ruux ayaa lagu qiyaasaa waxyaabaha la yaab kale waxa ku jira haween baa ku jira magarnaysa ay ka ganacsanayay qaadka iyo kuwa kale oo maqaaxiya meelahan yararka ee gaabagabeed ay dhahan ka ganacsanayay waxa magarnaysa meesha maraya dad dibadda ka yimid dad ganacsata adigu waxa weeyaan bulshada qaybaheedii kala duwan cid bana aadam ah wadahal bawla oo waliba maxaa ku dhaxay xilliga 9 saac iyo 8 saac xilligada u dhaxaysay ugu dadka badana ugu jaamka badna ayuu qaraxa soo dhacay markaa wuxuu noqday qarax taariikhda gala ayuu noqday dawladda xasan sheekh maxamuudna waxa ay tilmaantay oo sheegtay in kooxaha shabaab ee qaraxaasi geystay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen in ay ka argoosan doonaan iyagoo haatan ku jira waliba abaabul xoogan oo ka dhana kooxaha al shabaab waad maasan tahay dawadayaal hadii aynu aadabankaasi ee Itoobiya waxa la soconaa in dagaal xoogan ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya iyadoo wan laga dhaxwaday tiibeerta iyo waliba dawladda faraag Itoobiya inay fashilmeen dagaal xoogan ayaa wali waxay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya gaar ahaan dhulka Xamaarada Adiarkay oo ka tirsan gobolka Xamaarada dagaal lagu hoobtay ee halkaas ka socdo in isku fara saareen ciidamada dawladda iyo waliba kuwa tiibeerta ay falagada ama argagixisada faragood marka la kugu soo noqdo dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya marka la waxaad arkaysaa inay soo rogaal celiyeen dhulka Xamaaradana wali isku fara saaray canfarta ay ka socoto iyo waliba deegaanada ka mid ah gobolka TBLF ee xukumaan ee gobolka Tigray marka xageebaha dal kala maraya bidhan waxa la kala maraya meel xasaasi ah ayaa la kala maraya dagaaladan hadda dib u soo cusboonaaday ee gadaal uga soo cusboonaaday guud ahaan baa waqooyiga dalkaas Itoobiya ee gobolka Amhaarada waxa uu ku soo gaagahaya xilli ergiga gaarka ah ee magarnaysa u qaabilsan dalka Mareykanka ee geeska Afrika ninka lagu magacaabo Meg Hama ninka lagu magacaabo uu la kulmay demanka Mekano oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Itoobiya uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee wasiirku waxa uu sheegay in magarnaysa ay dawladda Itoobiya ka go'an tahay in xal waara lagu soo celiyo dagaalada ee muddada dheer qaatay ee ka socda waqooyiga dalkaas Itoobiya gaar ahaan gobolkaasi ee Tigreega ra'iisul wasaaruhu ma uu si faahfaahin xaaladda iyo sida loo soo dabaalahayo laakiin wuxuu sheegay in dawladda badhaano ay ka go'an tahay sidii magarnaysa xal waara looga gaari lahaa dhanka kale waxaa socda oo maxaan ku dhahay deegaanka lagu magacaabo Adiarkay oo ka tirsan gobolka Xabashida ama Amhaarada ka tirsan waxaa subaxnimadii saaka iyo ilaa shalay ka socday dagaaladii ugu cuslaa inkastoo maxaan ku dhahay maalimadii saaka ay ugu daraayeen waxaa ka bilaabmay dagaal aad u xoogan oo u dhaxeeya jabhada TPLF iyo dawladda oo kaashanaysa xoogaa gafaano iyo magaranaysa maleeshiyaadka Amhaarada ayaa halkaas ka bilaabmay
deegaankan waxa uu dhanka wqooyi kaga xiga magaalada lagu magacaabo Gondar oo ah magaalo qadiimi ah oo ay leeyihiin qoomiyadda Xabashidu waa caasimadda labaad ee Xabashida dhanka Suudaan ayayna ka xigtaa magaalada Bahardaar marka markii si loo fiiriyo dhanka wqooyi ayay ka xigtaa sidoo kale waxa ay ayadana dagaalo xoogan ay ka socdaan meesha lagu magacaabo Xamara oo ayadana xuduuda deegaanada magarnaysa Xumeyra aan ilaahdo deegaanada saddex geesoodka Eritrea Ethiopia iyo Suudaan kulmaysa marka dagaalka waxaad moodaa inuu si laba kacleyn haya ayaad moodaa bidhaaro oo maalinba maalinta ka dambeysa uu ka sii darayo laakiin lama garanayo wadahadalada si ay ku bilaaban doonaan mid ka mid ah dadka diblomaasiyiinta oo aan dhawaan wax ka weydiiyey waxa uu sheegay in cidda laga guuleysto ay cidda guuleysta ay go'aamin doonto wadahadalka taasina waa wax magaranaysa inta badan jabhadaha iyo dawladuhu marka ay dagaalamayaan qolada ay ku guuleysata saaxada dagaalka ayaa dhanka wada hadalkana ku guuleysata kuwaasi oo kuwa laga guuleystana lagu qasbaa in ugu dambeyn hubka dhigaan kadibna waxyaabaha magaranaysa magdhowga iyo waxay u baahan yihiin kolba la siiyo marka kooxda TPLF iyadoo ka carareysa ayaa waxa ay isku daysaa inay dawladda ay xukun muquniso laakiin dawladdu maadaama ay dawlad tahay waxay leedahay ciidamo aad u fara badan iyo maleeshiyaad fara badan iyo liyo boolis deegaanada ka samaysan iyo waliba ciidamada federaalku ayagana aad u fara badan marka sideedaba dadka markii siyaasadda Ethiopia la taxliinayo waxa la yiraahdaa ciidamada Ethiopia in si siyaasadda lagu jabiyo mooyaane fara badani waa ciidan aad u fara badan weeye waayo ciidamada rigliga Ethiopia kali intan maleeshiyaadka la gaarin ayaa waxay dhan yihiin ciidan 200,000 bidhaan oo kor u dhaafaya waad maasantahay daawadayaal wali dalka Ethiopia dagaal xoogan ayaa ka soconayo dagaalkaasna wixii ka soo cusboonaada halka ayaad ku daawan doontaan waxaan ogahay kooxda TPLF inay isku dayeysay inay markale deegaanada ay dib u qabtay laakiin dawladda Ethiopia ayaa ka diidan iyadoo maalin u dambeeyay xasuuq aad u xoogan loo geystay kooxda TPLF daawadayaal waxaan intaas ku soo fiiray barnaamijkan kooban ee ku dulmareen geeska Afrika inta barnaamijkan kan xigo ku kulanay bidhaxkeetagana nabad gelin